Hello, Sully, weather. Sully, weather, see good beer. See good beer. Waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Muddeenu kala maqneyn, haa la sii gudbiyo. Haa la sii gudbiyo. Haa sii gudbiya. Reso Mellan hala sii gudbiyo barta sida loo gudbiyo fariimaha barta sida fariimaha loo gudbiyo Siciid bixi aad baan ku salaamayaa saaxib hala sii gudbiyo maanta mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah weeyaan kolay Reso Mellana way aad ugu dirsan doonaan laakiinse waa inaad fariintan meel gaarsiisan weeyaan hala sii gudbiyo hala sii gudbiyo waan ka qaaday walaal hala soo dhawaado hala soo dhawaado maanta laba mowduuc oo xasaasiyan ka hadlaynaa laba mawduuc oo xasaasi ah ka hadlaynaa farmaajo fashilkiisa ee maanta iyo jabhadii ara loo oran jiray oo suudaan wabar hogaamin jiray taliyihii ciidankiisa qaabilsanaa oo Soomaaliland ku soo laabtay oo bari saabka taliyayaasha ciidamada taliyaha madaxtooyada intuba ay soo dhaweeyeen iyo shacab aad u fara badan halkaasina waa wax lagu farxo waa wax wanaagsan in dadka Soomaaliland ku nooli wax kasta oo dhexdooda yaala ay wanaag iyo walaalnimo ay mataqaana ku dhameystaan waa wax wanaagsan oo la soo dhaweyn karo marka hal la gudbiyo intaana barnaamijka guda gelin hal la galo raggii rag ahaa way soo noqdeen halka ay ragna maanta Puntland ay joogaan ee Puntland ka soo caada gurayaan raggii rag ahaana way soo noqdeen dalka inay dib u dhisaan ayay u soo noqdeen wixii la kala tabanayaana miiska dushiisa la isugu yimaado lagana wala hadlo hala sii gudbiyo weli fari kama qodna intaan barnaamijka inaan bilaabo rabtaan lambarka inta ka kordhiya lambarka hala kordhiyo soo dhawaada hala soo dhawaado siina gudbiya waxaan ka hadlaynaa maanta laba mawduuc weeyaan ee halkaa sare ku soo qoray mawduuc waxaan kaga hadlaynaa farmaajo oo maanta baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa doodii ilaa shalay ilaa maanta socotay halka ay maraysay iyo xildhibaanadii ku reerka ahaa farmaajo siday u difaacayeen xaqiiqada iyo realityga meesha yaalla ay indhaha iskaga qabanayeen ee sida indha la'aanta ay u taageerayeen farmaajo iyaka oo diidanaa amni xumada kala dambeyn la'aanta iyo qaraxyada iyo dilka iyo dhacaya booka ka jira in aan la sheegin iyaka oo ku difaacaya maamulka farmaajo balse laakiin xildhibaanadii kale ee degmada ama gobolka Banaadir ka soo jeeday ay u adkaysan waayeen ee ay yidhaahdeen warte waxaan indhaha ka qarsan karna ma aha hadda eeg waxaan indhaha ka qarsan karna ma aha haddaan nagu gaaro aan xabadu karaynin aan ku jirno
هدي جورجان دجن هاي متقانا الله مستعان عيدا إلى لنا يان يا شعبك يا كما قري كرنو بس عالم كإمالو بالريبوت كديارنا إيسا بير ومشيجي كرنا نفط هي ده نبير ومشيجي كرنا بير عادي أدو سو ميدا كرنا حلبانا ده قاركوز وحي ده هدين سو أمني جيتو فراكا بحي أيا هير وحا لمر يا بي ده هدين إن سوماليلاند halkan Puntland kaga weerar inay Puntland halkan weerar kaga qaato oo ay Puntland weerareysa Soomaaliland amniga iyo kala dambeynta iyo waxa wanaagsan uu sheegaya farmaajo meeday waxaan lagu sheekeynaya oo TV-ga isagu qacanta ku haystay ilaa TV-ga dawladda Soomaaliya hadba ninka kursiga ku fadhiya fiila Soomaaliya awaamirtiisa iyo amarkiisa ayay fuliyaan hadeeg سادرات TV وحان وشاقة الشعبك أولاي وحوشي سيي تبوتي الاتريا جيسك أفريكان بدا ينتي دوك قيب قادنا يا حتى لما انت ينتي صوص سعودان بوحاين لايهين ها سودان بو سودان بوطيريا ها عيدا نباد إلالينا وابلي كان عيدا نباد إلالين تا قودن كلا اطيريا سو كان إساقو كاركو دحتري ashunka ku adimaya ee la ilaalinayo ee amnigiisi wadan ajnabi oo amaankiisa nabadgelyadiisa uu qacanta ku hayo hada eega hata waxa aqliga galayni weeyaan hata he wasila isku inda tiraya dadkan ma xishoonayaan ma qajilayaan ma cid inima fahmaysan ya maxay ka tahay ma aqal xumay ka tahay maxay ka tahay balde arbalaal iswediyo يا هل إسويدية محي كتهاي إلا المركة أوقفكو ومضاكالي يو وطمكالي نبات قليلوغا أمنيغوغا كلاشاقين أيو أوهشي سين أيو دوائلو إساقو داليات لوهيستو يعيدا سو مين أقرن أوكي حد دابا ميشا واحد تالا إن قضب كافر ماتشو وحان إني يرتو سيا حلبان حلبانة دا كاملا oo xaqiiqada iyo realityga ka hadlaya oo leh ma shacabkan been u sheegna ma naftayada been u sheegna maanta doodi shalay ilaa maanta ka socotay mataqaana baarlamaanka Soomaaliya hadii dadka reer Soomaaliland in uu aqliyo garaad ay leeyihiin dooda markay dhageystaan qamcaha intay kor u qaabtaan ayay Ilaahay ugu shukriyi lahaayeen oo oran lahaayeen Ilaahay waxaan adna siisay noo siyaadi kuwa dhibaato haysatana Ilaahay ka dulqaad waxa ay dib isugu noqon lahaayeen sidii amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo walaalimadooda iyo jiritaankooda ay uga shaqeyn lahaayeen bay ku dadaalin lahaayeen dooda meesha ka dhacday ee realityga ku saleysan waa tan aan idigaysiday marka koobaad waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh ee maxaa loo sheegaya doorka sharafta iyo sababta dhulka ay haystaan iyo dadka ay dilayaan canshuurta ay qaadayaan maxaa looga hadlayaa halkan looga sheegayaa media horti looga sheegayaa xildhibaanada doodooda ku saleeyay waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore waxaad ogaataan inagu haddii aan baabuur qarsilan ku jirno haddaan guryo sukuuratigooda la ilaalinayo aan joogno dadka shacabka ee doonaysaan in xaqiiqdaasi ayagaa ay dhex taallaa waa dadka canshuurta bixiya waa dadka xoogga lagu haysto waa dadka waxa dhacayo dhan ku dul dhacayaan marka cidda aan ka qarinaya hayaa waayo haddii shacabki ay tahay cidda culaysku ku dhacaya haddii tahay in caalamka laga qariyo caalamka maalin walba ribootka diyaarinaya ee taatataata dhulka ula socda ee asagoo daljisiga waddanka jooga iyo calaaqada xoogga badan waddankan waxa ka dhacaya lale ee maalin walba ribood ka soo saaraya miyaan ka qariyaa maye ma waxaan ka qariyaa naftayda maanaa iskhiyaano ma jiraan dhaha wixii jiraan qariyaa horta xildhibaanka doonaya inaan la sheegin iyo qofka dhahaya yaan la sheegin waxa shabaabku ay samaynayaan waxaa ka khaldan waxa ay tahay inaad sheegto xaqiiqda jirta waaye annaga halkan shacabka soomaaliyeedan ku matalnaa waxaan mas-uul ka nahay dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno oo aan la hadalno cidda saxda oo ay tahay fariintu inay gaarto waa dowladda waxaan rabaayo kaleeta inaan hal kelima ka idhaahdo ilaa shalay lagu celcelinayo mas-uuliyad wadareed waaye amniga mas-uuliyad wadareed maaha aniga mas-uul ka nahay amniga inaan sugo mas-uuliyadda amniga waxaa iskale xukuumadda waxaa iskale ciddii loo xil saaray waxaa iskale siyaasadda iyo qorshaha loo dejiyey amniga in lagu sugo aniga ima saari karto uguma wareejin karto mas-uuliyad xildhibaan baan ahay jaafulnimayd
shacabka soomaaliyeed canshuurta bixinayaana mas-uuliyad wadareed weeye ma dowre gaaliha ka qaata amniga ma dhigtid siyaasad aan kugula shaqeeyo qorsho lagaala shaqeeyo hadaf aad higsanayso wax maalin laheyd garanayso inaad qabato miiska soo saaran kaala shaqeeyo oo aan fahmi karo markaad xildhibaanka cadow u taqaano oo aad u taqaano inuu adiga kula dagaalamayo oo aad u taqaano dowlad goboleedka inay adiga ku baabi'inayaan oo aad isku kalsoon tahay waxna aadan qaban karin adaa fashilan ee fashilku dadka iyo ummadda iyo xildhibaanada aad mas-uuliyadda saaraysa maaha aniga waxaan rabaa inay caddaato magaaladan muqdisho aan ku noolnahay shala maahana daraad amniga siduu ahaad wadooyinku siday ahaayeen waad ogtihiin canshuurta la bixiyo iyo dadka ganacsatada ahi dhibaatada ay ku qabaan waad ogtihiin mashaakilka ay ku hayso kii canshuurta bixinaya ayaana dad dukaankiisa ushaqatay karin canshuurtii laga qaadi jiray baa laga qaaday v i t d baa laga qaaday haddana oo faaskii baa laga qaaday oo era looga qaaday dekadii markaasaa dukaankiisa haddana hortiisa waxaa isbaaro la dhigoysan aadi karin usa ushaqatay karin markaasaad doonaysaa inaad dakhli kordhiso markaasaad leedahay waxaan ka shaqaynayaa imf iyo world bank aan doonayaa iyo s m b program inaan ka jawaabo aan maaragtay aan wax ku xaliyaan rabaa had leedahay walle walibax ma dhici karto wax adigu aad la dagaalamayso inaad hagaajiso walle walibax kari ma ay dhici karto dad baa waxay ka hadlayaa madaxtooda lasoo xadadaynayay hadalkaagu wuu fool xumaanayaa waxaad aaminsan waxaadan aaminsanayn markaad ku hadlayso ma qurxanaan kartid haddaadan aaminsanayn waxaad ka hadlayso makarfoonkaasi dadbaa waxay ku leeyihiin 2012 iyo 2010kiiba shaqo cabdullaahi yuusuf soo qabtay oo uu ka saaray ama sheekh shariif soo qabtay ama xasan sheekh soo qabtay hadda adigu ha u samaynin muqaaramaha ugu samaynin hadda maamulka jooga xildhibaan zakariya haddaadata ka hadlayay old february ayaa madaxweyne farmaajo la doortay mas-uuliyadda aan kula xisaabtamaynaa todobadii february waddanku siduu ahaa iyo maanta laysu fiirinaya walle walibax kari laakiin looma fiirinaya 2012 iyo 2010 mashaakilkii jiray uma fiirinayno umana qiimaynayno waddanka waa isu qiimaynaynaa xaaladdu ka yimid waan ognahay duruufta ku sugan yahay waan ognahay horumarka jira wuu ognahay dadka shacabka ah soomaaliyeeda marka almukarama tukaamada ay samaysteen iyo qaraxa maalidaba markii la qarxayo subaxa dambe ay dhistaan maanaa qaadanaya ma waxaan leeyahay anaa ummadda u sameeyey waxaad u samaysay ma aha dadkan soomaaliyeeda ilaahay karti geliyey iyadaa dagaalka sameeya walle walibax ma furta iyadaa canshuurta iska bixiya iyadaa isxaliya laakiin adiga waxaad qabatay ma aha amniga ma aadan sugin waajibkii qaranka iyo mas-uuliyaddiina saarneed waxaad adigu qabatay ma aha xildhibaanada labayay isku khaldamin inaad taageero tahay oo system iyo dowlad iyo wax taageerayso iyo inaad dunidaysa isaaka khaldamin aniga fikraddaan ka hadlayo dowladdan ku taageeraya hadda tacbiirkan kan hadda aan sheegaya waa hadalkan dowladda ku taageeraya walle walibax kari been u sheegto markaad tiraahdo wa jannada dhex dagaalinay sidaan ku arkay markaad tiraahdo meel fiicanaad ka waday isagaad duminaysaa berina khasaarihiisaad ka shaqaynaysaa mas-uuliyadda dowladda marka laga hadlayo amniga amniga ijtimaaci ayaa jira waxaa jira dadka iyo isku xirnaanshahooda masalan waddanka dowlad goboleedyaa ka jira haddayna dowladda soomaaliya dowlad goboleedyada la shaqaynin haddayna wada shaqayn iyagoo dowlad goboleedyada ka baxaynin dowladdu waxay qaban kartaa ma jirto been isu sheegi mayno dowladda eclaankiibay caburinaysaa xoriyaddii ra'yigiibaa dhammaaday goormaa u dambaysa mucaarado maarateen adiga xildhibaan baatood ku hadhadlaysaa qof soomaaliya meel soo istaaga ee aan dowladda mansab iyo xil ka haynin ee xoriyaddiisa ku hadli kara goormaa u dambaysay ciidanka amnigaad ka shaqaynaysaana inuu nabadda ka shaqeeyo iyo ammaanuu ka shaqeeyo aan ka hadlayna caburinaya oo lagu diraya loo adeegsanaya oo shawaaricda ku leynaya marka ma jiro xoriyaddii ra'yiga ma jirto lama hadli karo aniga cunugayga waxaan rabaa inuu xoriyad ku noolaado sida waddamada qaar inuu u noolaado ma rabo ama intuu hadda haysto waxaynay ugu kordhaan mooyaane inay wax uga dhacaanna ma rabo marka waddanka kama jiro xoriyad ma jirto ra'yigaaga ma cabbiyi kartid oo waxaad aaminsan tahay kumaad hadli kartid amni iqtisaadiya ma jiro dadku nolol ma haystaan oo noloshii hoos bay usii socoto maalinta ka dambaysa hoos bay usii dhacaysaa shabaabka la sheegaya canshuurtii qaadanaya oo wixii shalad laga hadlayay kuma laabanaya ayaa waddanka ka jirta mas-uuliyad darro waaye aniga mowqifkan maanta ka hor ma cadayn ma arrinta aan ku hadlaayo maanta ka hor kama hadlin maanta ka hor dowladda soomaaliya waa laga yaabaa dee ajenda mucayana inaan afkaar isku qabanay laakiin sidan aan guusta u gaaray maanta ka hor ma gaarin ayar 1 sano iyo 8 bilood waa inaaf waxay ku filan tahay in lagu tijaabiyo ciddii suldeer joogtay mas-uuliyaddeeda inay qaban kartay in kaleeto fashil filan tahay in la hubiyo inaad shaqada qabanayso macal ixtiraami shadiid xildhibaanada sharafta leh ee wasiirada ee halkan fadhiya
annagoo ixtiraamayna, laakiin xukuumadda hadda dhisanitaan aan siinay kalsooniga ma baahanba. Fashil. Maalinba shan baa la tuuray, maalinba toban baa la tuuray. Xukuumaddii baarlamaanka iyo misdaaqiyadda iyo kalsooniga uu siiyo dalkana kamay shaqayso. Horta bal hala keeno, horta baarlamaankan hala keeno. Fiidi, qaanuunka waxaa jira waxa la dhaho ruuxul qaanuunaa jira. Fashil. Qaanuunka ruuxu leeyahay nafta dhexda dhantaa jira oo laga yaaba naftu inuusan si cad xataa mararka qaar u geexayna. Ruuxul qaanuun waxa waaye lees baarlamaankan oo misdaaqiyadda lees kalsooni u siinaya xukuumadda. Kalsooni waxa u siinaya hadafka ka dambeeya waxa weeyaan nambarka xildhibaan wasiir ee baarlamaankaani uu hubiyey ee uu kalsoonida siiyey waa kuwa shaqada qaban kara. Markii maalinta shan la saaro, maalinta shan la saaro, maalinta shan la saaro, shalay afaraa ka hartay intii ma jirto wax shaqayn kara maaha. Waxaa dhimaysa macnihii iyo dantii laga lahaa xukuumaddan. Fashil. Xukuumaddan barnaamijkeeda aan baarlamaanka ku ansixin. Xukuumad cusub oo toban jeer la kala dhisay. Safiiro iyo taliyaal waxaan kaloo muqtarax ahaan usoo jeedin lahaa. Maalshalan waxaan u malinayaa qof baa soo jeedisay. taliyaashan ciidamada ee laga cadanayo maalin walba la bedelayo, safiirada la magacaabayo, adduunkana way ka jirtaa. aqalka sare aan hoos geyno taliyaha, taliyaasha iyo safiirada. gabagabadii hoos geyno iyagu hafiyan kalsoonida madaxweynuhuna markuu xilalka waaweynka soo magacaabo ha mariyo, aqalka sare ha mariyo, ha suubiyeen shaqadiisa, ha xaqiijiyeen, kadibna kalsoonida ha siiyeen. waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo aruuriyo. magaaladan Muqdisho, meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaalay. dadka idhahaya hahadlina waxbaa sheegin. meel garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jiray, dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka bulba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? amarkee ku xiran yihiin? yaa xiray? ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo? maka shabaab baa xiray? hahadlina aan sheegin maa dunaada? magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba kasoo bin karin, iskaga qab, bal waxma qaban kartidi. dadka soomaaliyeed inaan sirin, waqtiga iyo inaan ka dhuminin, xildhibaanada sharafta iyo waajibkooda dastuuriga ahay ha qaateen, mas-uuliyadooda ha taxamuleen. oh my god. wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaano beri shaqada la qabanayo. iska daar beri dambe iyo qorshe sanadeed iyo laba sano dhiman, iska daar beri baragaraanka la qabanayo lama yaqaano. dowladda soomaaliya ee wadada maka almukarama ka talisa ee aan meel kaleetoy maanta gaari karta awood ku leedaha aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mid a, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaa ka jira asaga kusoo dhacaya. madaxda qaranku markaad damacday inaad kala hadasho u tagtay ku dhigtay. subxaanallah. muxuu uga soo doonaya? maxaa xildhibaan asaga hawshan ka rabaa? beeniraad male. oo adigii maka almukarama ma dheefay sidii aniga dhulka ka waraya haddaana warbixin ku siinaynin, oo adan inta wax ku dhista go-aan ku qaadanayna qaranka iyo mas-uuliyadda aad qabanaysa iyo dadkaad u maqan tahay cirsamiin ka shaqeeya yayihin. so ummadda soomaaliyeed maa ma dadkaan dhafraynaa? intaa ka badan waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi dadkeenna haddaan kusii hokorrayna culays intaan ka badan. mas-uuliyadda qarankan u baahan yahay cid taxamuli kartaahay ma joogto waddanka. aniga waxaan codsanayaa si cad oo aan gabad lahayn, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ha iska tageen. wariyaadaya maxaa meesha ka dhacay? maxaa ka dhacay oo fashil ka dhacay meesha? he meeyey dadkii haddaba noo ammaanayay Soomaaliya dowladnimadeeda? meeyey dadkiina lahaa waxbaa meeshaa ka jira? meeyey wixii oo dhanba ninkaasaa soo gabagabeeyey, wixii sanadka iyo muddada lasoo waday, wuxuu xitaa sheegay in nidaamkii siyaad bara meesha ku soo noqday, xorriyadda qowlkii, wax walba in hahalin carjuuq iyo tabaqdhe inay meeshaa ka dhacday buu inoo sheegay. kookaasaa reer Somaliland iyagoo intay TV-ga soo fadhiistaan, madaxweynaha, wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaasha, iyagoo wax ka sheegaya aanan cidna xidhaynin, ay ku oranayaan dimuqraadiyad iyo xorriyadda qowlku waa meel lagaga dhacay. waatan meesha xuquuqul insaankii meel lagaga dhacayo, ee xorriyaddii qofka meel lagaga dhacayo, ee qofkii aan intuu gurigiisa ka baxo aanan isaga oo naftiisii iyo noloshiisiiba garantiin u haysan aanan soo noqon karin, ee naagtiisii iyo caruurtiisii kusoo noqon karin, hadduu saaka intuu foof u tegay oo masaarif u doonay aan hubin inuu soo noqonayo. waatan
maxaa lagu yiri hal kilomitir buu ninkani ka taliyaa baa lagu yiri. Waxaa la yidhi orodo waa fashilanta iskaga tag meeshan baa lagu yiri. Haddii aadan dalkan iyo dadkana aada maamuli karayn baa lagu yiri. Haye soomaalia kogaasa I O M T ka sheekaynaysaa baa la yiri, kogaasa maxay kale ka sheekaynaysaa baa lagu leeyahay. War waxaan meesha yaala arko indhihiina fura, qamcahan cirka u taago alxamdulillah dhaha. Hadda soomaadaa garan halkan fashil baa yaala. Ninkani waa nin reer kolley idono, waa nin reer Muqdisho baan u malaynayaa. Haa, waa nin reer Muqdisho. Waxaa damqaysa beenta dadkiisa loo sheegayo, waxaa damqaysa dhibaatada shacabkiisa ay ku jiraan baa damqaysa. Okay, ma waxa aad rabtaa Hargeysa inaysaa noqoto miyaad jeclaan lahayd? Ka ku faraxsan Soomaaliland inay nabadgelyada amnigeegu aan jirin. Hargeysa inaysaa noqoto Muqdisho, taninkii jeclow dee banaanka uba hoos cadee. Haa, ninkii jeclow dee adeer taasaa meeshan taalla. Ninkii Soomaaliya sugayo rajo ka sugayo Soomaaliya taasaa taalla. Haa, dadkii deganaaba ka quustay, dadkii deganaaba waxa ay tahay sheegaya. Hadda Soomaalida garan fool xumo weyn baa meeshan taalla. Haa, alxamdulillah dhaha, ilaahay ugu shukriya. Dadkaa kale dhibaatadu haysatana mataqaana u duceeya. Hadda Soomaalida garan been baa layni sheegayaa. Baraha bulshada balaayo iyo sawiro kabkab ah iyo mala awaal qoraalan lii soo dhigayaa, waxaan lii soo duubayaa kilibyo. War waxaas waxba kama shaqaynayaan. Waxa uu ninkaasi sheegaya waa wax jira weeyaan. Farmaati xitaa wuxuu sii dheeraaday, wixii saddexdiin ee ka horreeyey ay qabteen buu xitaa sheegtaa. Dee waa muusabbixii oo iminka sheegta uun magaraasa ina cigaal hubka dhigistii uu ciidanka ku sameeyo, ciidankii qaranka uu sameeyo oo kale ayaa meesha ka dhacda. Hadda Soomaalida garan ya shirkii booraba lagu qabto uu sheegta muusabbixii anaa qabtay uraado anaa madaxweynaha uu baa meesha taalla. Hadda Soomaalida garan wax reality oo run iyo meesha ma taalla dee. Haa, wax run ii ma taalo. Ninkii xamar rajo ka qabow, ninkii xamar rajo ka qabay Muqdisho Soomaaliya midnimadeedow, qurcud baad gudaysaa indhaha kala qaad. Kana fikir mustaqbalka caruurtaada, ka fikir mustaqbalka ummadaada, ka fikir mustaqbalka dadkaaga iyo dalkaaga. Muqdisho Soomaaliya midnimadeedii god bay ku dhacday. Wax soo noqonayaana ma aha. Waxa ay noqotay dhada roob noqon weyday bay noqotay. Haa, xildhibaanada difaacaya ee maanta fagaaraha ka difaacaya waxay ahaayeen xildhibaanadii ka soo jeeday Farmaajo. Haa, xildhibaanadii Farmaajo ayay ahaayeen. Okay, qodobka labaad ee yar qaada dhigaya waxa weeyaan, waxa maanta magaalada Boore ma lagu soo dhaweeyey taliyihii ciidan jabhadii aara la oran jiray ayaa maanta waxaa ugu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Waxaa ku soo dhaweeyey goobta bari saabka taliyayaasha iyo taliyaha haysta ciidanka madaxtooyada ayaa ku soo guriyo noqday dalkiisii hooyo, isaga oo markaas sheegay wax kasta oo istusay shalay markuu baxay, balse maanta uu go'aansaday in isaga oo dalkiisa gudihiisa jooga dowladdiisa iyo dadkiisa wuxuu u tabanayo, wuxuu sheegayo inuu miiska walahadalka ee wanaagu ku jiro inay halkaa ku wala hadlaan sheekadiina uu soo afjaray. Hadda Soomaalida garan waa tallaabo horey loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan weey, because dadka waxa iskaga qaldan reer Soomaaliland, dad badan waxaa iskaga qaldan Soomaalilandarka nimada iyo fikir kala duwanaashiyaha. Fikirku waa mid uu qof kastaaba maalinba nooc fikirkiisu noqon karo oo uu markaa ku cabirayo waayaha iyo waqtiga hor yaala. Midna waa wax loo dhasho. Haa, midna waa wax loo dhasho maanta looya caddo ilaa iyo ceelaayo ka ku nooli fikir kastuu aaminsan yahay iyo fikir kasta uu qabo. Waxa ka horeysa waa maxay? Waa Soomaaliland dardee. Soomaaliland buu u dhashay, qariirata ayuu u dhashay. Hadda eeg Soomaaliland
dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland boqolkiiba waxa codaysay baa codeeyey, saddex may codeeyeen. Okay, saddexda aan codeynin ma waxa la odhan karaa Soomaaliland garmaha miya la odhan karaa? May haddii xitaa 56 ay codeysay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ha u codeeyeen oo ayna u codeynin percentage-ka kale ee badani, dee ma odhan karti Soomaalilander maah? Waa Soomaalilander wey Soomaali garan. Okay, Soomaaliland dadka codeeya inta aan codeyn baa badan, intaas ma waxaa la odhan karaa Soomaalilander maaha? No, waa Soomaalilander. Okay, qofku fikir uu qaadan karaa balse laakiin markuu fikirkiisa ka noqdo halkee buu ku soo noqonayaa? Shacabkiisii iyo dadkiisii buu la fikir ka noqday buu dib ugu soo noqdaa. Marka kolay taliyahana waan yar dhageysanayaa. Okay, taliyahana waan yar dhageysanayaa iyo bari saabkii iyo cid walba soo dhaweynaysa. Soomaaliland Jeneraal Cabdisaaq Saciid Bulaale, maamulka gobolka Awdal ka degmada Buura, ma saraakiisha ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliland ee ku sugan gobolka Awdal Salaadiin Aqoonyahan ayaa maanta duleedka degmada Buurama ku soo dhaweeyey taliyihii ciidanka Jabhadii Aara oo muddo 4 sano ku dhow ku jiray duurka. Jeneraal Maxamed Nuur Faarax Dabeeco ayaa ka tanaasulay mowqifkiisii hore uu aaminsanaa. Waxa muddooyinkii ugu dambeysayna uu wadahadal u socday xukuumadda Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii dalka ku soo noqday. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal ka degmada Buurama, mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey dalka soo maray waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliland Jeneraal Cabdisaaq Saciid Bulaale oo sheegay in hawshaasi uu kaalin weyn u ka qaatay. Anigoo ah taliyahaaga gaashaan la xidha Muuse Cilmi Faarax, waxaan caddaynayaa nabadgelyada gobollada galbeedka ee ka hirgashay maadaama aanu taagannay xafladdii la soo dhaweynta ee taliyihii ciidankii u waran xadka cidina aanay ka dambayn. Gacmo furan baan kusoo dhaweynay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno annagoo ka kooban janankii madaxtooyada Cabdisaaq Saciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmada, odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalka soo galay, labadooda hormood u ahaa, isagana dee hadal wanaagsan baa kasoo yeedhay oo aad baan dee ugu faraxsanay hadalkaas. Waana mid loo baahnaa, waana xanleenahay, waad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen sidaad usoo hawsha uga soo shaqayseen oo naga mahadcelinayna. Taliyihii ciidanka Jabhad jabhada wabari beriga jirtay Dabeeco, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan isku qancinnay in taliyihii jabhada Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka Awdal oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, waxaan isku qancinnay inuu kala qayb galo dalkiisa iyo dadkiisa wixii horumar iyo dimuqraadiyad u dan ka jira. Maxamed Nuur Faarax ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa janaka jabhadaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadanay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa qarankeena horu u soconayaa. Waxaan kaluna mahad celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka oo uu nagala joogo janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Saciid Bulaale, taliyihii ciidankii maxaa jabhadii gobolka Awdal. Waxaan maanta kusoo dhaweynay annagoo qamo furan ku wadna ayaan keenay halkan. Jeneraal Maxamed Nuur Faarax Dabeeco oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay in wixii ay tabanayeen ay ku dhammayn doonaan miiska wada hadalka. Waa taliyihii ciidanka Aara. Ruuxnagaanaga joogsada raadi soo gagaracayaan iku dee kolba siba isku tusa go-aankii hore ku baxay waa kasoo tanaasay kolkan abkay iyo dowladda Soomaaliland intaba la tashaday si akbarka soo noqday.
anagu wixii aan tabanay inaan miiska ku sheegano halkaasna way dhammaatay. Waa janankaas ama taliyahaas waxa uu sheegay ama uu maqlayseen wixii uu isagu markii hore ka hadlayay ama uu tabanayay in uu maanta wixii ka dambeeya inuu dalkiisa gudihiisa ka sheegan doono horumarka kana shaqayn doono. waxaanu sheegay oo kale in aan mataqaanaa dalkiisa mooyaano meel kale oo uu tagaasa jiray. hadda soo meedaa garan. okay, waxaan u sheegaynaa haddaba ninkan halkan ka soo qeylqeylaya Puntland ee maxay caara iyo wax lagu sheegay waa aday raggii ka horreeyay way soo noqdeen. soo maad garan, adigu se ayaa tahay, kumaa tahay adigu? muuse bixi baa adiga adeer kuwa ninkan muuse bixi adeer umu hayn dee markuu baxayay adeerna uma aha. hadda soo maal garan, dalkana raggii kula lahaay markii hore banaankaa ka jooga ee isku kiin daawanayay gudahay soo wala galeen, gudahaanu soo wala galaynaa Soomaalilan baa la isugu imanayaa. haa, waxba haystusina shaashadan inagu aad isku eegaysaan filinkaasuu dhammaaday, filinkaasuu dhammaaday. haa, Soomaaliland dadka ku wada nooli marka ay arrimo siyaasadeed ay noqoto waa mid laga wada hadlayo kalaas aanood jooga iyo ka jooga looya cabdo. wixii arrimaha qoyska ka dhexeeya dee ciddii isku qoyskaasi bay ka dhexaysaa. haa, ciddii isku qoyskaas ayaa ka dhexaysaa maanta degmada Dila. degmada Dila dadka ku nool hadday iyagu waxay isku qabtaan oo beerayo jagooyin iyo dhul isku qaystaan taas iyaga ka dhexaysaa. inaga intayna kale inagama dhexayso. haa, inagu markaa waxayna la gudboon uun inaynu raano warisdaayo walaaltiin magaalada wala degan jagadin iyo dhulkiinan iyo beerta wala dhaqda. laakiin siyaasadda marka ay noqoto lambar one baan hayna waa soo galaya, kalaas aanood baa ka hadlaya, kareelaas aanood waxaa leeyahay laftiisa caara iyo waxaan laga sheekeynaya dee ka hadla adeer oo waddanka waad leedihiin waa degantihiine qaylada iyo buuqa naga joojiya ku dhanay markaan Puntland kasoo dagaalamaya. adiga oo reelaas aanood iyo Puntland kamaad soo dagaalamin ee adiga oo Soomaaliland dhex jooga ayaad mucaarid ahayd. hadda eeg markaasay inaga filimaan loo jilayaa, filimaan bayna loo jilayaa. markaa filimaantaas inaynu ogaano fahanno baa loo baahayay. awdal iyo sanaa iyo sool baan sheegayaa. cadaalad darrada ay sheegayaan horey waan uga hadlay, horey baan u sheegay cadaalad darrada uu sheeganaya dee anigu ma garan xaq isaga cadaalad darrada ee ku haysato. because Soomaaliland sidii loogu dhisay waynu ognahay, taariikhda siday soo martay waynu ognahay, sida loo wada nool yahay baynu ognahay. haa, Soomaaliland garan. markaa sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa nimanka noo buunbuuninaya ee waxa weyne qaraxyada nooga dhigaya caare war filinkaasi inigama soconayo, inigamana dhegaysanayno. haa, lilimaga dhegaysanayo saaxiibayaal ama caara bixiya ama mid kale ha baxo, inigay taasi inii taallaa. laakiin marka ay Soomaaliland noqoto xuquuqda Soomaaliland waxaa u wada leh dadka ku nool laas aanood ilaa lowyacado dadka ku nool ayaa ka wala hadlaya, kana hadlaya maseerkayga. maseerkaygu cid gaar gacantay uguma jirto. waxaa u haysataan inaad iniga gacanta inigu jirto sidaasaa keentay markaa inaad toosha isku qaqabsataan oo haysataan oo isqaqaysataan mad garati. filinkaasi laakiin waa gubtay, horey baan usoo daawanay filinka, horey baan usoo daawanay, horey baan daawanaynay filinka ayibaa cunay. waxaynu inaan ka wala hadalna loo baahan yahay oo u baahan yahay in lagu qiimeyno Soomaaliya waxbaa ka dhacaya, geeskan Afrikana waxbaa ka dhacaya. war waxaasi sideeynu uga badbaadnaa, sidee baynu nabadgelyadeena u sii adkaynaa, war sidee baynu tan aynu maanta haysano tu ka wanaagsan u gaari karnaa? hadda eeg, tan aynu maanta haysano sidee baynu uga gudbi karnaa? sidee baynu hore ugu sii socon karnaa? waad arkaysaa Soomaaliya waxa ka taagan. haa, Soomaaliya waxa ka taagan waad arkaysaa. war ma in aynu sidaa Soomaaliya aynu noqono baad rabtaa? mise ma waxa aad rabtaa in aynu noqono dad wanaagsan
oo wanaaga 72 ka sanadood aynu haysanay mid lamid oo ka sii wanaagsan ma inaan gaana rabtaa. Marka waxa weeyaan xaqiiqada aynu ka wada hadlaynaa waa kaas raggii inaga mataqaanaa dibadda inaga joogay soo noqday, kuwa kalena way imanayaan in si wanaagsan loo soo dhaweeye weeyaan, ama laascaanood ha u dhasho, ama burco ha u dhasho, ama hargeysa ha u dhasho, ama boorama ha u dhasho. Qofku haddii uu fikir kala qaatay uu soo noqdo, waxa uu mudan yahay in la soo dhaweeyo oo la ixtiraamo maadaama uu dadkiisii dhulkiisii ku soo noqday. Tusaale in siinaya 1990-kii markii dowladdii Siyaad Barre ay kala daadatay, nin walba halkii uu ka soo jeeday dhulku u dhashay soo kuma soo noqon. Taas markaa maxay ku caddaynaysaa? Waa u dhalasho. Soomaaliland waa u dhalasho, maaha wax la galo reer la galo oo laga soo baxo dhinaca ka loo galo ma. Laakiin mabdi aya fikirka qofku uu isbedeli karaa fikirkiisu, fikir kale uu qaadan karaa, gaal buu noqon karaa, masiixi buu noqon karaa, yahuudi buu noqon karaa. Waa fikirka qofkay taasi ku jirtaa. Fikirka qofka weeyaan taasi. Laakiin qofku halkuu u dhashay baa meeshii taalaa, guuse ka soo jeedaa baa taalaa meesha. Marka waxaa ugu sheegaynaa ragga saaxiibadeena ee reer Soomaalilana ee Puntland ka soo cabtamaya, war waxaan leenahay gudaha ku soo noqda. Dalku waa dalkiini, dadkuna waa dadkiini weeyaan. Maaha cid shisheeye meesha ma joogto. Ilmadeerada iyo yaabtiyaalada iyo ilmadeerada baa jooga meesha, walaalada baa jooga meesha. Waxaad af iyo adin aad mataqaanaa aad ku heli karto dhiig inaad u daadisay waa kuu toqoniimo. Waxaad af iyo adin ku heli karto ya inaad dhiig u daadisay waa kuu toqoniimo. Musabbixi u tagaya oo galbanaya maandhow, kulmiya u tegi, xisbi kala imani oo Ilaahay calafka kuu siiyo, madaxweyne kii noqonaya Allahu yaclam. Saddexda xisbiyada iminka hogaaminaysa mid kale aan ahayn baa ilaa soo baxa dhici karta. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Waxaad kaga adagtahay waa warqad iyo qalin. Aad sidaa calaamo istalaab u saarto ood codkaaga ku rido, kaasaad kaga adagtahay nin kastoo meeshan imaada. Kaasaad kaga adagtahay kii aad isku garan weydo ya inaad mataqaanaa ka soco ku tiraado. Teeda kale tusaale yar iminka Musabbixi baad ayaad siyaasadiisaad wax ka sheegay, ama siyaasada Musabbixi baad wax ka hadlay. Qaar baa qabiil u qaadanaya inaad ka sheegayso, ciraad oranaysa war cira waa arrintan ku qalday. Qaar baa u qaadanaya inaad dabiil aad wax ka sheegtay. Faysal baad ayaad oranaysa waa guddoomiye xisbi leen, isaga masraxa iskeene. Faysal bal tilmaam siyaasadiisa wixii qaladay wixii saxa. Qaar baa qabiil ku soo eray oo qabiil inaad u jeedo u qaadanaya. Ta intaa sidaa tiima meel baad gaadhaysaan, mise horumar baad gaadhaysaan, xaggeed u socotaa? Soo dibdib uma socotid markaa. Horu socod baa laga rabaa inaad dib socod noqoto Soomaa ayaad noqotay. Soomaagan teeda kale fikirka aragtida dadku way ku kala duwanaan karaan. Qofka fikirkiisii aragtidiisa haddii uu dhiibto, waxaa fiican inaad haddii uu ku qanciyana qaadato, haddii aanu ku qancina aad iska socoto, kaagaaga aad iska wadataa ku habboon. Miyayna ka xumayn qofka fikirkiisa markaad caydo ama aad wax ka sheegto qofkii? De bal adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay dee? Yaa de adigu miyaad zero ahayn? Zero baa tahay dee adigu, because aragti qof halkaa ka dhiibtay baa caytamaysa. Jaahil baa tahay, ha jaahil baa tahay. Jaahilnimaduna kama saarto qofka jaamacad iyo iskool iyo secondary u dhigto, kama saartee jaahilnimadu maskaxda qofka ayay kaga jirtaa. Jaahilnimada qofka maskaxda kaga jirta waay waxaad arkaysaa nin professor iyo PhD sita ama aqoonyahan ama siyaasi sheeganayo leh jufadeeda iyo qabiilkeegan hogaamiya siyaasadeed waay baad arkaysaa. Kaasi baa ku oranaya markaa jaahil ma yihin. Soo meela garan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan caqligaaga iyo garaadkaagu waa inuu ka xoroobo in cid ay kula yeelato maskaxdaada iyo maankaaga. Maankaaga iyo maskaxdaada waa inaad adigu yeelataa, oo remote controlkeega waa inaad adigu gacanta ku hoggaamisaa. Maaha inaad cid kale kuu sheegto wax, inaad cid kale wax ku yeeliso maaha. Ninkii raggii ama ninkii waxgaradii waa ninka waxna diidi kara waxna dooni kara.
ee oran kara tan waa qaatay tan ma qaadan soomaad garan ninkii taana qaalan kara tana diidi kara weeyaa ninkii wax garab ihiya daba ma aha nin intay afar oday iyo afar qof afar islaamood iyo afar oday intay u yimaadaan ay ku yiraahdaan hee waxaa waxaa samee reerkeeniba waxaa lagu sameeyey reerkeeni waa la baadilay reerkeeni waa sidan waa nin la haysto abuse lagu haysto reernimo ha abuse baa lagu haystaa haddii islaantiisa caruurtiisu bilaabin noqdaan oo bilaa masaarif noqdaan caanuhu caruurtu ka dhamaado dee kuwa waxu sheegaya waxba u dhiibaya hadii laba cisho waxu dhiibaya maalin saddexaad hor naga tagboonaya maalin saddexaad naga tagboonaya adeer oo loo xamaalo hadda soomaad garan okay ree soomaaliland mawduuceena maanta halkaasuu inoogu joogaa balse laakiin anigu maalinkan janis helo weeyaan hadday bil ka soo wareegto hadday one week ka soo wareegto maalinkan israado waad gali karaysaa waad u sheegi kartaa dadka maalinkaas ma soo galaya dibadda wixii ani la wadaagaya ani la wadaagi runtiina anigu maalinkan banaanka imanayay ee aan fagaaro iskeedaayo inaan raygayga iyo afkaarahayga aan cabbiro uu soo tala galay maalinkaasaan ugu ogaaday soona qiimeeyey wax kasta in aan la kulmi karo dadka in wanaagsanna inaan arki doono dadka in xun oo mataqaana xitaa hadalka ayakoona aqoonba ilaahayn u dhibsanayo waan ugu soo tala galay dad u fikirkay aragtida aan qabaa ay dhibi doonto inay soo bixi doonaanna horey baan u sii ogaa aniga markaa wax alaalla waxay dhibi igu haysaa ma jirto kii caytama kii dagaalama kii mataqaana ay soo dhaweyn waaya aniga waxba igama gelin anigu marka aan fikirkayga raygayga aragtideeda dhiibo ciddii ku qanacda ee u qanciyana inay qaataan waa mid meesha taalla ciddii ay qancin weydana waa inay mataqaana afkaartooda raygooga ay bartaan laakiinse aniga waxaa iga reeban in qof iga fikir duwan ama qof ila mid ah in aan u gafo ama aan aflagaadeeyo ama aan caayo ama qabiil ama ummad aan waxba ii dhiibin inaan aflagaadeeyo caayo xitaa qofka aniga ay caaya ee ama intu soo fariisto qabiilkeega caayaay dee anigu qabiilkiisa waxaan ku caayo kara maayo xitaa isagaan waxba ka sheegi karin because qof minor ah oo aan jirin oo zero yo inu waalayo mental yahay ayaan arkayaa somaliland one love peace and development bay noo ballanaa qof kasta oo fikirka somaliland u dhashay oo aas fikirka somaliland gooni isku taageega aanan aaminsanayn ma aha qofkaasi qof xune fikirkiisa unbuu dhinaca kale u istaagay halka inagu ka leynay halkani waa number 9 ayuunbuu isaguna leeyahay waa number 6 laakiin meeshu maxaa taalla in uu waddanka inoola dhashay laakiinse qori markuu qaato weya markaan waa leeyahay joog waryaah kaama yeelaya waryaah guriga aan dhisayo daarta aan dhisayo ayaa duminaysaa marka aan weya marka aan leeyahay laakiin hadduu fikirkiisa uu sheegtay uu iska aaminsan yahay oo aana dadka isku diraynin oo dalka iyo dadka aan qabyaalad iyo qulun ka sheekaynaynin deetaas kaasi dhibaato iguma hayo oo waxaa la arki karaa qaar dee gaalaba waa la arkayaa hadduu kaasi ninkii gaalkii aana diintii faafinayno soomaaliland cushay dee wax aan ku dhibaayo ma jirto hadda soomaaliland garan marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dadku inay isku ixtiraamaan rayga iyo afkaarta kala duwanaashaha because waa sunnaha ilaahay soo dejiya sunnaha weeya waa sunne kala duwanaashaha afkaarta iyo rayga sida aan wejiyada iyo muuqaalka aynugu kala duwannahay ayaynu fikradahana ugu kala duwanaan doonaa sida aynu markaynu dukaan u galno ee aynu waxa aad iibsanaysay iyo wuxuu qofka kale iibsanaya ay u kala duwan yihiin ayay aragtideena iyo raygeenuna u kala duwanaan doonaan waxaa laga yaabaa inagoo saaxiiba inaynu dukaan galno oo nanac aad qaadato ana buskud qaato inaad kokakoolo qaadato ana faanto qaato taasi waxa weeye waa kala duwanaashaha bini'aadmiga waxaa laga yaabaa inaad gabadh aada u qurux badan oo aada u cad oo dhalaalaysa inaad jeceshahay waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu jeclay gabadh madow oo mataqaanaa aanan dheerayn aan gaabnayn waa kala dookh weeyaan waa waxani waa noloshay ku salaysan tahay kala duwanaashyaa fikirka iyo aragtidu laakiinse waxaa midmid unah
Soomaaliland waa inay loo haato wada noolaansho inay mid ahaato ixtiraamka kala dambayntu inay halkeega ahaato ha inay halkeega ahaato la isku ixtiraamo wada noolaashaha iyo degenaashiya haddii la is ixtiraamo la wada noolaado la isku tixgeliyo nolosha iyo afkaarta wax xumaanaya ma jirto ree yurub waxa ay horumarka ku gaadheen waa is ixtiraamka wada noolaashaha heer waxa ay gaadheen xawayaanka dhulkooda ku nool inayna baahi dabal oo waxaad arkaysaa dukaanka markaad ka soo adeeganayso qaybtana bisadaha looga adeegaa qaybtana waxaa looga adeegayaa aygi adeeg qaybtana dadkiiba ka adeeganaya alaab cuntadoodii ay taalo hadda eeg adiga oo muslim sheeganaya adiga oo qofkan kula dhashay walaalkaa yahay ayaa haddana respect iyo ixtiraam aad siin laadahay marka waxaan u sheegaynaa nimanka walaaladeena ee Puntland u tegay waxaan ugu duceynaa inuu Ilaahay wadada saxda aad tuso ay soo noqdaan dhulkooga ku soo noqdaan ay dadkooga iyo dalkooga ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo iscaylka dadka walaalaha ay wada dhashay ayaan mataqaanaa u rajeynaynaa waxaan leenahay dhammaantiin reer Soomaaliland aad baan inii salaamaya kulanti dambe oo qiimo badan allah ka dhigo Soomaaliland waxaan u rajeynaynaa nabadgelyo iyo horumar taama iyo dadka oo walaal noqdo oo isjeclaada horumarkooga ka shaqeeya nabadgelyadoodana ilaashada nabadgelyo markaad hesho ayaad nolol helaysaa nabadgelyo markaad hesho ayaad khayrka la tallaabsan kartaa nabadgelyo markaad haysato ayaad wax soo saar iyo wax walba samayn kartaa aqliga in laga shaqeysiya loo baahan yahay Soomaaliland wallof peace and development by noblana aad bayni salaamaya dhammaantiin barnaamijkana meel walba ka tuura assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu